إنا لله وإنا إليه راجعون. إنا لله وإنا إليه راجعون. waxaynu maanta joognaa aaskii xaaji cabdi xuseen yuusuf oo in lagu naanaysi jiray cabdi waraabe marka ugu horraysa ilaahay naxariistii jannada ka waraabiyo ilaahay waxaynu uga baryaynaa addoon wanaagsan buu ahaa cibaado badan buu lahaa samafal badan buu sameeyey oo samafalka ugu qaalisan ee nabadgelyada bini'aadmiga oo uu samir badan u lahaa ilaahay ha u aqbalo cadaabalqabriga ilaahay ha ka badbaadiyo sid siraad ilaahay sahal ha ku dhaafiyo qabriga ilaahay ha uga dhigo xurfad ka mida xurfadaha jannada jannatalfirdayso ilaahay daaqada ha uga furo anigu xaajiga in badan baannu isniqiinnay xilli aad iyo aad u fara badan baannu isniqiinnay qof aad iyo aad u wanaagsan buu ahaa nin muddo yar caaqil ku noqday buu ahaa isagoo daayar la gartay in mas-uuliyad la saaro muddadaana mas-uuliyaddiisa aanay dariiq khaldan ka marin mid saxa mooyaane aanay mid qura ka marin waxyaaluhu layaabka ku lahaa waxaa ka mid ah laascaanood baannu tagnayoo arrimaha nabadgelyadaannu u tagnayoo 2002 bay ahaydo waxyaalahu su'aalaadkii ugu horreeyu dadka weyddiiyey wuxuu ahaa waar hebel ma nool yahay hebel ma joogaa hebel ma joogaa raggaa uu wax weyddiinayo maxaanku dhahdaayey 1940 bay ahayd raggii ay kulmeen addoon aad u wanaagsan buu ahaa nin maxaanku dhahday dantiisa danta guud ka hormariya buu ahaa nin bulshada u adeegay buu ahaa intii innagu aynu noolayn intaynu somaalilanda joognay ayaabay nagaga filan waxaynu leennahay marka ugu horraysa waxaan ka tacsiyadaynayaa dhammaan qaranka reer somalilan baan ka tacsiyadaynayaa xaajiga waxaan ka tacsiyadaynayaa qaranka waxaan u tacsiyadaynayaa qoyskii uu ka geeriyooday ee ehelkii iyo qaraabadiisii ayaan ka cabdaynay reer xaaji cabdi baan ka tacsiyadaynayaa ilaahay samir iyo imaan haynaga wada siiyo ilaahay samir iyo imaan haynaga siiyo isagana naxariista jannada ka